بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. maanta waxaan baranaynaa share folder wax la yiraahdo ayaan sameynaynaa. share folderka waxa loo sameynayo waxa tahay oo share looga dhigaayo oo loo wadaagayo waxa waaye xafiisyada ama shirkadaha waxay leeyihiin department ayay leeyihiin. waxaa jira wax la yiraahdo sales department, waxaa jira wax la yiraahdo IT department, waxaa jira wax la yiraahdo HR department. way ka sii badan yihiin. marka data walba ama file walba oo maaragtay departmentiga u gooni ah looma baahna in departmentiga kale uu arko. sales departmentiga faylashooda inay arkaan looma baahna IT departmentiga. sidoo kale IT departmentiga looma ogolo in ay maaragtay HR departmentiga uu faylashooda ama datadooda ay access u yeeshaan ama ay arkaan. marka share folderka waxa loo sameeyaa waxay tahay in lagu kala xadido oo lagu maaragtay lagu ilaaliyo datada u gooni ah department walba iyo xataa shakhsi walba. waxa laga yaabaa shakhsi in maaragtay datadiisa aan loo baahnayn inay arkaan qolada isku department yihiin oo kale sida manager-ka oo kale oo maaragtay looma baahna inay arkaan oo kale sales-ka oo kale. marka share folderka loo sameynayo waxay tahay in lagu kala xadido oo maaragtay folderkaasi qofka access u yeelanayo iyo qofkan access u yeelanaynin, iyo qofkii fasax maaragtay u yeelanayo iyo qofkii aan fasax u yeelanaynin. marka adiga IT maaragtay technician ahaan ama IT administration ahaan waxa lagaga baahan yahay in adiga aad maaragtay u sameyso maaragtay ku xadido qof walba maaragtay datada qofkii access u yeelanayo iyo qofkaan access u yeelanayo. marka qaabka loo sameeyo ayaan isla fiirinaynaa. marka haddii aan tagno file explorer oo aan tagno document oo aan wax tijaabo ayaan sameynay oo cashirkii la soo dhaafay tijaabo ayaan ku sameynay. marka waxaan rabnaa tijaabo wuxuu gooni u yahay for example oo kale tusaale ahaan sales department. marka uma baahna inay arkaan HR department. marka see loo sameeyaa share folderka waxaad tegaysaa right click ayaa ku sameynaysaa, properties ka ayaa tegaysaa, meeshaas ay ku qoran tahay share maaragtay share folder meesha sharing meesha ku qoran tahay. hadaa idin tuso meeshaan option-kan sharing meesha ku qoran tahay meeshaas ayaa click siinaysaa. waxaa leedahay advanced sharing ayaa leedahay. waxaa leedahay marka option-kan oo meeshaan box-kan ayaa ku soo baxayo. waxaa leedahay tixi macnaha share ka dhig ayaa leedahay. share ka dhig wakaas. marka tijaabo maxaan u bixinaysaa share name-ka maxaan ka dhigaynaa tijaabo ayaan u deynaynaa. marka saan ayaa share looga dhigaa maaragtay folderka. apply ayaa leedahay, okay ayaa leedahay, close ayaa leedahay. marka hadda maanta tijaabo share ayuu noo yahay. marka qofka network kuula xiran oo maaragtay network kuula jiro access ayuu u yeelanayaa maaragtay hadda folderkan. qof walba oo ku jiro network oo same network aad tihiin wuxuu access u leeyahay in tijaabo uu soo galo. hadda share ayaan ka dhignay, waxaan dhahnay hal la wadaago ayaan dhahnay. marka haddii aan isla fiirino kale aan dhahno kale see ku ogaa karnaa inuu share yahay folderkan. meeshaas ayaa waxaad ku qoraysaa run markaa ku qorto click ayaa siinaysaa. waxaa leedahay marka waxaa leedahay backslash w10 macnaha computerka magaciisa ayaa sheegaysaa. markaad dhahdo backslash markaad dhahdo w10 waa computerkayga magaciisa waxaa la yiraahdaa w10 ayaa la yiraahdaa. sida computer name-ka loo soo sameeyay cashar ayaan ku soo qaadan magaca computerka sida looga bedelo oo loo sameeyo cashar ayaan ku soo qaadan haddii dib u noqotaan. okay ayaan leenahay. inta share jirto dhan ayuu ku soo saaraya computerkan. hadda printernadan oo kale waxaa ku cadeynaysa calaamadaas maaragtay inuu share yahay. calaamadaas ayaa ku cadeynayso. marka qof walba network ku jiro oo maaragtay same network aan nahay wuu arkaya. HR department way arkayaan, sales department way arkayaan. hadda la joogo. marka hadhoodii ayaan hadda share ayaan ka dhignay laakiin fasaxyada cashar kale ayaan ku sameynaynaa. hadda laakiin sida share loo sameeyo ayaan baranaynaa. tijaabo waa kan hadda folderkii aan share ka dhignay waa kana users asna waa share intaanu share aad jirto. marka sharing folderka si loo sameeyo waa sidaas. marka cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.